wararka inaga soo gaaraya degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay ku waramayaan in saaka yahay xiisad ka taagan tahay gudaha degmadaasi taasoo ay dadka shacabka ay sheegeen inay isku bedeli karto dagaal xiisadan ayaa timid kadib markii ciidamada amniga degmadaasi ay ku guuleysteen soo qabashada burcad iyo sidoo kale gudoomiyahooda kaas oo lagu eedeeyay dhac dil iyo inay sameysteen nidaam aan dawli ahayn oo ay lacag baadahay uga qaadi jireen baabuurta isticmaasha gobolkaasi ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaana la sheegay in muddo ay ku raajoogeen hoggaamiyahaasi iyo burcadiisa balse ugu dambeyn gacanta ay ku soo dhigeen iyagoona geeyay xarunta bali dogle oo ah saldhigga ugu weyn isla markaana ay ku sugan yihiin ciidamada danab iyo kuwa Mareykanka haddaba mid ka mid ah dadka deegaanka oo inoo la xiriirnay ayaa inooga warbaxshay xiisadda saaka ka taagan Walaweyn ciidamada danab ayaa soo galay ninkaanay la wareegeen waxaa loo gudbiyey ciidamada xaggaas iyo xarada bali dogle marka waxaa la tiigsanaa lahay sharciga marka waxaa lagu tuhmayaa ninkaani waan duuliyaha in badan oo dambiyo badan uu ka galay shacabka iyo dowladda marka waxaa la dhahay marka sharciga ayaa la waafajin doonaa shacabkana inay isdejiyaan magaalada aysan qalqal gelin intaasaa loogu tigay marka qaab qabiilaysan uu shaqayn jiray asna tiim uu wato oo hogaamiye iska dhigaayo boonada dowladda sharci darro si wax ku qaada jira ma fahantay in badan loogu tigay ka dhiga adeegay ayaa shan lagu soo qabtay marka magaalada waxyaa shalqal ayaa gashay waxaa lagu sigtay inuu dagaal ka dhaco waa la soo qabtay waa la jeebadeeyey inuu diiday xabad kadib uu maaday marka si taatikeysanaa loo qabtay qoryaan loo qaaday waxaa la socotay tobaneeyo ayaan horaysan qoryaha laga wada dhigay magaalada la soo geliyey degmada abdaldhiga degmada aa lagu xiray marka intaas kadib waxaa dhacay marka meeshiiyaasi kasoo jeedo ay soo hubeeyeen dhalinyartooda waxay rabeen saldhiga degmada inay weerar kusoo qaadaan xadiistooda ay ka baxsadaan si kastaba degmada Walaweyn ayaa ka mid ah degmooyinka Shabeellada Hoose waxaana in muddo ay ka taagnaa xiisad u dhexaysa laba milishii beeleed oo dad badan ku nafwaayeen xiisadaasi walow markii dambe uu maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku guuleystay in nabadeyn uu kala dhex dhigo beelaha walaalaha ah sidoo kalena uu isbeddel guud uu ku sameeyey mas-uuliyiinta degmada Walaweyn. abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.